halkan waxaan leenahay dooxada fadhigaab waxay leedahay durdur. Runtii markaad aragto waa dhul aad u qurux badan, quruxdeeda iyo sidoo kale qaabkay tahay. Markaad aragto waa kaymo dhan oo xidhiidhsan yihiin ka quruxdeeda. Kaymo dhan oo dooxadan dhan waa kaymo dhan oo jiqa, waa dhul dalxiiska aad ugu qurux badan. Geedkana waa gub. Quruxda wadanka hooyo fadhigaab waxay ku taalaa gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaa hoos timaadaa degmada Gaar Adag. Dhul dalxiiska aad ugu qurux badan oo aad u qurux badan oo bilaa buuqa bilaa shanqara sidoo kale la ku wanaagsan qofka jooga kusoo qaato ama waqti kusoo qaato. Dhulka hooyo nimca fadhiga. Aha, berikan kami makan. Terima kasih.